السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا توعنا ونكسن إذا لهنتين بمركز كوسو دوادا برنامج جدي وركي أن ننكا يتيو بيدين كاين. قبل كتكريا جهاتن وحكاس وشعب حيا. إن أرجوسي وجوه الرئي عي بلابين كحها تي بيلفتو. يلا الله شيء إن صدن إيه سيدات قف عي هلب كودي شرشرين. إسلام مركز سنة ورابها إيد وقبيان قابا فجارا. وحلا شيء إن كحدن تي بيلف dad kaasi ay hilib kooda jarjartay uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maalgashiga deegaankaasi Tigreega ee maamulkii ku meelgaarka ahaa ee dawladda dhexe ee Ethiopia uu magacaawday gobolkaasi waxa la sheegay 38 qofba in hilib kooda la googooyay kadibna waraabaha loo qaybiyay hilibkaasi wixii ka soo haray baa la sheegay in la aasay intaas kagama aysan harine way ka daba tageen hadana oo qabuurihii kala soo baxeen iyo waharaagii hadana u qaybiyay ayidooda qaadan TPLF sidaan arxan darada oo ugaarsanaysa masuuliyiinta la soo shaqeeyay dawladda dhexe ee Ethiopia ayaa laga cabsi qabay in ay ku dhaqaaqaan falal noocan oo kale oo argoosya waana dhacdooyinkii ugu horeeyay ee haatan laga soo tabinayo deegaankaasi balaan idin kala dhaxbaxo warbixintan kooban waxaynu ku qaadaa dhigayna sida ay wax u dhaceen Tigreega ayaa bilaabay argoosi waxayna si arxan darra u jarjareen 19 qof oo uu ka mid yahay wasiirkii maalgashiga ee maamulkii ku meelgaarka ahaa ee xukuumadda dhexe u magacowday deegaanadaasi warbaahinta dawladda dhexe ayaa tabinaysay ama sheegtay in kooxda TPLF dad badan oo rayid ah ay ku dileen deegaanka Tigreega muddadii ay ku soo guryo noqdeen deegaanadaasi ama magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi warbaahinta ayaa sheegtay in 38 qof lagu dilay kadib markii lagu soo eedeeyay inay maamulkii hore la shaqeyn jireen wasiirkii maalgashiga ee maamulkii ku meelgaarka ahaa ee deegaankaasi Tigreega ayay sheegeen in si arxan darro ah loo dilay kadibna jirkiisa la jarjaray oo waraabaha la siiyey waxayna kaloo sheegeen in wixii ka soo haray la aruuriyey oo la aasay intaasi uun kuma joogsane waxay sheegeen in kooxda TPLF ay mar kale qabrigii kala soo baxeen masuulkaasi oo haddana ay waraabaha siiyeen haraadigii jirkiisa deegaano badan oo la sheegay in kooxdani TPLF la wareegtay ayaa lagu dilay dad bartilmaameed u ahaa kooxdaasi waxaana in badan laga cabsi qabaa in argoosi ballaadhan ay sameeyaan kooxani TPLF ee la wareegay deegaankaasi Tigreega marka la eego tiradan ee hordhaca ee la soo tabinaya haatan oo lagu sheegay 38 qof waa tiro aad u yar maadaama kooxdani TPLF jab xoogan loo geystay markii deegaanadaasi laga saaray iyo lagana filayo in ay sameeyaan argoosi ballaadhan oo ka gees ka dhaca deegaankaasi Tigreega guud ahaan ba intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii goosgooska ahaa ee dalkaasi Ethiopia waa ku mahadsantihiin la socodkiina waa tahay daawadayaal hawli kow ma joogto kooxdaasi TPLF oo looga jabkii ku dhacay markii laga saaray gobolkaasi Tigreega waxaan leeyahay waa hordhaca argoosigiina ee halkiina ka sii wada hadaa doontaan waa baad oo reer video isku duuban oo idinkaga sii tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.